بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامجنا واحد رومانتنا واحد يركض غير هذا. أرنتا تياتر كقرنكا إلى شلة آت كله هذا الهيي. إذا بمل آدي واحد لي هذا دلي هين تياتر كي ولا يبصدي. رنتي واحد ربعنا دور غضب أو أرنتا غصية أو حكت تابتو. بدا كواد و تياتر كا يو أرنتا عن هذا اللقاح اللي يو و المودسة ضدبان أولي جان إني كدو وانتاعي هورتا دنتا قود للقاء دولة دولية دهاي دولة أيالة واجبانا كسارا إن لا إلاليو ومدى وحيد الله إلاليو قاب كاس الله إلالينا يو يو هدير ربط الدولة دو قاب أي أمد أغفا إيدين يسو إني للكي أمام مشو دي غاب اللوم مراجرة و لحري لا نظام كشرعيقا دولدو أي لاي دهي سيدا أبوان شبه هذا الكيس عن كاليقا يستينا رنتي دي دبعا غاب شرعي إن دولدو أمارتي أمبوشيقاي تاس مركا لكل دولة دينا وايضا هدك هذا الشيء أو الشيء إن لها كي وعن ربا مركا أرنتان أبو أن هذا يو فنانين تو هذا الذي أي كي راهدين يو سيدا قار ضدك كم يديها أي أتر تشمين بأينا نوحكا تابتو يو طبعا تياتر كغرانكا تياتر كو وين أوغين هدين الصومالين نهاي سيدي أو أكا مركي دولة دا هذا شفتين بدها وين فرماتو أي ماني سي iyo dabcan markii abu shube loo dhiibay 2019kii sidii uu eka iyo sidii uu maanta u eegayay Soomaali waa u jeedaa farqiga u dhaxeeyo marka qofkii wanaagsan ee shaqo wanaagsan qabta wixii khald ah waa meesheeda marka wax la maamulayo oo shaqo lahayo shaqadaas خلدنا واقعي ما داس حنا واقع تماما هذو خلد دعوة ماشي هذا يقاب كا لوس هيو لكن واحد ربع إن عن لجبين شيءين وحي ونكسنا أبوانك وغطي أبوانك أبوان شو بيعن وانقان أنت هاد وشغدا عن هيينا شخصيا يو شغدي سوى ولا السعودي حلق وبنتلان شو جينا ولا السعودي وبري بنتلان وحلي له ما ملية كهرنا وانقاني تذكر كتيرسكا ودني أنت سوماليدا mar walba waqtigooda iyo noloshooda ba galiya inuu waxa la yiraahdo danta guud ku hormariyo dantiisa ayuu ka mid yahay waayo galib badan buu sameeyay suugaan badan buu sameeyay waa wax umada Soomaaliyeed ay markhaati ka wada yihiin oo ka wada dhiragsan yihiin marka dadka saas ah ee bulshada qiimaha ugu fadhiya inaan wax la masabidan oo aan qadaf loo geysan oo aan sharaftooda iyo waxtarkooda iyo waxa ay qabteen aan in la wasakheeyo aan waxa la yiraahdo loogu abaal gudin runtii kulligeen waynu mudanahay inaynu sidaa ula socono qof walba Soomaaliya oo wanaagsan baan ka hadlayaa abwaankuna uu ka mid yahay taas waa midda wixii shaqo marka la maamulayo ka yimaada ama dadku khalad ha u fahmeen ama cidda maamulaysa say wax u wado wax la ka qalloocatee qaab loo maray leedahay marka taas intaas baan ka oranayaa oo ummadu waa la wada socotaa tiyaatarkaas uu ahaa iyo sida uu maanta yahay tan xigta anoo tixgelinaya golaha abwaanada Soomaaliyeed dareenkoodana xaq dhowraya ay sharaf iga mudan yihiin iyo ixtiraam ay yihiin kulligeen dad ummada hormuudkeedii ah eliitkeedii ah sharaf iyo qadarin inaga mudan haddana waxaan kula talin lahaa dareenkooda ay jeedinayaan inaan si khaldan loo turjumin oo ama iyagu aysan dhaafin xadkii shayga laga hadlayo uu lahaa aan la dhaafin ama waxa la yiraahdo aan qaar ka mid ah dadweynaha oo iyagu aad moodid wax walba inay siyaasad ka raadinayaan sida khaldan ay u turjumayaan inaan loo turjumin oo aan iyagana maqaamka ay bulshada ku leeyihiin aan la wasakhayn waxa la yiraahdo dareenkoodana aan si khaldan loo turjumin oo aan waxa la yiraahdo been abuurasho cid kale looga dhigin kuwa waxaa arkay dhahaya ee farmaajada dhul iibsaday ee farmaajada tiyaatarkii qaranka iibsaday
tiyaatarka sidii la ogeyd u ekaa iyo dhul badan oo ka mid ah garoonka stadiumku ka mid yahay muqdisho iyo oo farmaajo intii la ogaa waqti ahayd geliyey oo waa run ummadda xoolaheeda baa lagu dhisay laakiin cid baa inagu hagaysay madaxweynuhu kow ka yahay la inagu hagayey oo waxa la yidhaahdo heerkaa la gaadhsiiyey oo maanta sidaad aragteen u eg in madaxweynaha loogu gafo runtii waa wax aan dadka soomaaliyeedna qaban runtiina ah been abuur cad madaxweynuhu xoolihii ummadda oo dhan buu maamulaa waxyaabaha uu beriga ka yahay gaalo iyo islaamba ay markhaati uga yihiin waxaa ka mid a inuusan nin musuqmaasuq lagu xanta ahayn in isaga oo waxa la yidhahdo mudaxleedkiisa dhammaaday uu ilaa iyo haatan shaqadii dowladda wado oo hal dollar oo mushaar aan lagu lahayn shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii iyo kulligood mushaarkoodii la siinayo shaqadiina sidii ay ahayd ay u socoto halka kuwo badan marka sanad ama laba u harto ay xoolaha ummadda ka aargoosan jireen oo ay boobi jireen dhulkana xaraashan jireen waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha dowladda usoo xaroodana ay boobi jireen oo ay akoona dhigan jireen taasina waa middaa waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo dowladda federaalku way ka hadashay arrintaas tiyaatarka wayna hakisay wayna ku mahadsan tahay inay dowladdu dareenka dadka iyo abwaanada ay ka jawaabto waana waxyaabaha dowladda wanaagsan lagu yaqaan inay mar walba dareenka ummadda ay ka jawaabto marka jawaabta dowladda waxaan dhihi lahaa ha lagu qanco yaan arrintaasi maqaamkii ay lahayd iyo meesha ay taagan tahay yaan jiha khaldan lala aadin sidii loola aadi jiray waxaad ogeydeen doorashadii soomaaliya ee socotay ee qofkii codka ahayd dad baa ku been abuurtay oo jiray farmaajaa boobaya waad u jeeddaan maanta meeshay marayso dii maalintaa la raaci lahaa oo sidii dad badan oo anigu aan ka mid ahayn ku celcelinaynay war doorashada qofkii codkaha cid gaara dan uma aha war cid gaara dan uma aha war waa kursi halkaa la dhigayo oo waxa la yidhaahdo qof kasta oo muwaadina oo soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu usharxo cidii alla u calfana ay qaadanaysee yaan siyaasad la gelinin oo arrintaas yaan waxa la yidhaahdo la rabshi waa la rabshay maanta aad maqlaysaan waxa baroordii qaylo ka dhacaysa dadkii hormuudka u ahaa ee arrintaasi diiday marka laga reebo kooxo yaroo isu arka inay wax ku helayaan marka arrintaas sidaas baan dhihi lahaa dowladnimadeennuna ha jirto oo ha joogto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh